si Nureddin, che è d'ottin, se io Allah te ti sabara, quen è da turtur io, non ti evitare, yeh-yeh-min, deimo e ci... Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wahaidu manta, bilawo doona in 10keedi halkii shalay inuu ka soo bilaabi doona waa chapterkeedi chapter 5 financial mathematics 2 qaybta simple interestiga barban ka soo qaadnay laakiin hadana revision ahaan ayay lagu soo celin doona in dib aanu soo dulmari doona lesson ka koowaad chapter 5 financial mathematics waxa weeyaan 5.1 was simple interesting simple interesting wuxuu ka waramaa hore inuu sheegney oo waxa weeyaan inta badan waxa definition kiisa inuu oranayna waa interest is a payment given for saving money wax weeyaan waa lacagta ama simple interestiga dheefta fudud baa la dhahdaaye waa lacagta payment oo sababta loo bixinay ay tahay given to save into money in lacag lagu save kareeyo tusaale ahaan qofka lacag weemahiyay lacagta uu kaamiyay wuxuu 2000 ayaa 2000 baad qaadatay oo amaahatay 2000 ee amaahatay 2000 dabeetanada wuxuu ku yiri waxaad ku shaqaysataa 2 years ama 3 years ee 2 sano ama 3 sano mideyntaas ku shaqayso sida awgeed dabeetana markaad ku soo shaqaysatay wuxuu ku yiri waxaad keentaa oo soo celisaa lacagta after 3 years sadex waxa weeyaan 2300 soo celi lacagta saaran 2000 ee la saaray ee in oranayna waa simple interest oo waxa loo yaqaan magaca loo bixiyay deefta fudud laakiin waxa weeyaan diinteena islaamku waxay u taqaanaan waxa weeyaan waa haaraan oo ribo ribadana waxa loo ognahay Allah subhanahu wa ta'ala ilaahay ba kalaamkiisa waxa weeyaan oo inoo sheegay in haaraan tahay maalka gashana ay gubto waxa weeyaan hantida inta badan ay saameyn ku yeelato qofka uu guulka gaarin qof ilaahay subhanahu wa ta'ala uu dagaal kula jireena uu noqdo qofkaasi uu guul gaaray markaas simple interest inagu uma baranayno inaynu ku shaqaysano laakiin inaynu ka taxadarno maadaama aanu nahay dad muslimiina sawtanu barnaamintaasi markaas simple interest waa maxay the definition simple interest is a payment given for saving to money wal lacag lagu save kareenayo lacag lagu save kareenayo aneegno saving for money baan uray lacag lagu save kareenayo haddii keyword iska eegno markaa maxaa la adeegsadaa formuladeedu maxay tahay simple interest waa i oo u taagan i is equal p times rate times time division 100 i means what keywords waxaan halkan ku qoray keywords kaasi aydu oo simple interest waxa la leeyahay deefta fudud marka qofkii lacagtii la saaray weeyaan ayaan soo saarayna kelmadan principal waxa weeyaan waa lacagta raasamaalka ah ee wax lagu bilaabo ama hantii qofkii waxa weeyaan lacagta la amaahiyay ama cid baan dhigo adu amaahi ama adiga waxa weeyaan halagu amaahiyo waa lacagta la saaray ee hantida ah ee lagu bilaabayo ayaan oranayna waa principal r maxay u taagan tahay interest rate ayuu taagan tahay artu interest rate ku waa maxay waa boqolkiiba inta la saaray boqolkiiba inta la saaray waxay noqon kartaa waxa weeyaan 20% 10% 30% 40% value saas ay noqon kartaa tiidu waa time ayaanu soo qaadano tiidu waxa waa time oo waa muddada waxa noqon kara time kaasi waa yearly ama monthly waxa noqon kara sanad ama bilow noqon kara inta uu noqonaya note-ka aynu eegno for qaybtan labaad intere note-ka waxaan u qoray ardayay amount equal principal plus interest hadii lagu weydiiyo hadhow oo lagu dhahdo total-ka guud ee lacagta soo saar oo macnaheedu noqonayo marka soo saarno simple interest-gi iyo lacagtii lagu amaahiyay principal-ka ahayd mar total-ki guud soo saar ayaa waxa loo yaqaan kelmadaasi amount waa xadigii lacageed oo total-ki guud oo waxa isku daraya waa principal lacagtii raasamaalka hayday lagu amaahiyay iyo interest-gi labadaas la isku geeyay marka amount-ka waxa lagu helaa waa principal plus interest formuladaas ayaa inuu qaadanaynaayo waa marka amount-ka la soo saarayo laakiin hadii simple interest lagu weydiiyo waxaad qaadan doontaa waa formuladaasi oo interest equal principal times rate times time division 100 kan xaqiiqo ka yimid waxa jira rate-ka rate ku inta badan
R2 waxay noqotaa inta badan waa percentage. R2 inta badan percentage ayaa loo qaadanayaa waa 100% rate-ka. 100% rate-kan u qaybinayna total-ka guud. Hadii aan decimal qaadanayno waxaan heli karnaa qaybahan ku shaqeynayna inta ugu muhiimsan waa inta keywords-ka ay ku shaqeysaana waa I oo u taagan interest, P oo u taagan principal, R oo u taagan rate, T oo time taagan, A oo amount-iga marka xadiga la soo saarayo. Example baynu qaadan ardayay, example ka aynu qaadanayno example 1 example 1 wuxuu sheegayaa inuu eegno waa simple interest igeenu ku soo saarno bal simple interest example 1 waxaan leeyahay the simple interest find the symbol interest at $6,000 for 5 years at 9% per annum. Okay, su'aasha lagu weydiiyay bal aanu eegno oo iyaduna ah simple interest. Qaabkan ribada ay u iskaga ilaalinayna iyo lacagta sida loo safgareynayo bal iyaduna qaabkeega aanu eegno. Waxaan define the simple interest at 6000 for 5 years at 9% per annum. Oo macnaheedu noqonayo waxaad soo saartaa dheefta fudud oo ah loo yaqaan simple interest. Waana in dheefta iyo lacagta noocaasi waxa noqonaysa xagga islaamka xaraam baa noqonaysa. Marka waxaan haysanaa lacagta aanu haysanaa waa maxay? Waxaan haysanaa $6,000 6,000 baa qof la amaahiyay. Salaam kan 6,000 qofkii la amaahiyay ayaa waxa lagu yiri wax ku shaqeysataa for 5 years. 5 sano ku soo shaqee. Waliba waxa lagu saaray rate ah 9% waa rate-ki 9 per annum oo macnaha noqonayo boqolkiiba waxa lagu saaray 9 marka $100 waxay ku saareen boqolkiiba 9 baa la saaray si aan u soo saarno simple interest-iga waxaan oranayna okay waxaan oranayna solution given inaan qorano given maxaad haysataa maxaa lagu siiyay given maxaa given ku ah first you have principal with p waxa haysataa $6,000 waxa lacagtii principal ka ay lagu bilaabay hantida wax weeyaan lagu amaahiyay salaahan t waxaan haysanaayo time kiyo waxaan haysanaa 5 years waxaan kaloo haysanaa rate oo ah rate ku waxa weeyaan isaguna 9% aynu qori karno hadeen isku sii qaybino inta badan 9% ayaan haysanaa 9% oo hadeen isku sii qaybino oo noqon karno 9 division 100 equal 0.09 decimal ka qaadan karnaa waana ka maarmay karnaayo hadhow rate-ka 9-kii 100-kan sidiisa ayaan total-ka ugu qaybin doonaa labada haba waynu banaan yihiin marka formuladii ayaan soo qaadanay formuladaas maxay ahayd waxa ay formuladaasi interest-iga waxa lagu helaa principal times rate times time division 100 position of p by substitution 6000 and position of r by substitution to the 9 oo waxa ka marmi kara marka inaan 9 ka qaato oo aan ilaahdo decimal ka waan adeegsan kara ama aan ilaahdo division 9 oo aan halka ku bedelanaado position of p waxaan ku bedelayaa oo aan halka p u qaadanayna principal keeni waxaan ku bedelanayna $6,000 multiply rate key waa 9 baan soo qaadanay waa 9 times time waa 5 100-kii xageen geeyay percentage baa socday u qayb
ribaa waxa la saaray 10% waa rate-kii marka waa RTO RTO waxa weeyaan waa 10% qolkiiba 10 baa la saaray qolkiiba 10 ka la saaray waxa weeyaan waa lacagtan leenahay ribo haye maxalasiy time kala siiyay xaqi time kala qofkii mudda waxa laga sugeeyay oo la doonay inuu mudda ku soo xiriye waxa la siiyay 2 years mudda laba sano T or time or 2 years 2 years mudda laba sano ah ayaa lagu wariyay lacagta ku soo celi okay marka waxaan la weydiyay aad uga taxadira how much did she buy all together dhamaan lacagay bixin doonto waa imka simple interest iyo kaliya ma aha lacagtii iyo totalkii guud ay wada celinaysaa baa inay ka jawaabi doonaa waxaan la weydiyay marka waxa uu dhamaan lacagay baa laga doonayaa waa simple interest iyo principal key labadii oo la isku daray marka waa amount bay noqonaysaa amount lacagtaasi amount bay noqonaysaayo imika marka lacagti guud ahaan baa la weydiyay laakiin maxaan ka horaysiinaynaa waa inaan nagu hor soo saarnaa inta simple interest key marka amount ga waxaan ka horaysiin doonaa waa simple interest isagana oo inuu soo gaabsan jirnay simple interest kaarto soo saar kaasan soo saarana marka waxaan horaysiinaynaa fairstiga isaga ay noqonayo 1 waxaan ku xigsin doonaa 2 gana amount ga aan soo saarna simple interest gu maxaa lagu heli jiray formuladiisi formuladii lagu heli jiray simple interest ga wuxuu noqon jiray formuladii simple interest gu waxay ahayd I waxaa lagu heli jiray principal times rate times time division 100 waa intaas lagu heli jiray position principal ka waxaan ku bedelanaynaa principal waan haysanaa artay waxaan haysanaa 16,000 position of principal principal pay substitution to $16,000 $16,000 multiply rate you take 10% multiply time 2 years 2 division 100 is a percentage of rate. Remember, 100 percentage of rate. And then equal eliminate 0, 0, 0, and 0. Has ku jirnaa arday waxa principal ki ku bedelnay 16,000 rate ki ku bedelnay 10 time kiina ku bedelnay 2 ay boqolkii rate kan u qaybinaa waxa noo soo baxay 16 times 10 multiply 2 labadaan ay noo soo fudaydiyo isku soo dhufo oo 10 2 ku dhufo waa imisa waa 20 division 1 marka 1 waxba uguma baahnin xisaabta way ogtahay 1 waxba laguma baahna xisaabta waxba ka bedeli maayo no change waxba ka bedeli maayo division ka marka waxaan isku dhufan doonaa waa 16 multiply 20 labadaas waa isku dhufani waxaad haysataa waa 16 multiply 20 multiply 0 multiply 6 waa 0 0 multiply 1 waa 0 2 multiply 6 waa 12 we take 1 2 multiply 1 waa 2 and 2 plus 3 2 plus 1 or 3 waxaan sameynay 0 baan ku dhufanay 6 waa 0 6 waa 0 waan ku dhufoo waa 0 2 6 ku dhufoo 12 labadaana isku dhufoo 2 and then intaas marka ku soo baxday basically waa noo soo baxay 3,200 dollar ayay noo soo baxay $3,200 ka ay noo soo baxay waxa weeye waa simple interest key maxaan u geynaa simple interest ga waxaan u geynayna hadaba simple interest oo soo saarnay maxaan nagu baahanahay amount ga note kaas ayaan idin qoro waxaan amount ga waxa lagu helaa amount ga waxa lagu helayaa waa principal plus interest waxa weeye principal key aanu haysanay lacagtii lagu bilaabay amaahda wuxuu ahaa 16,000 wuxuu ahaa $16,000 plus
simple interesting last uncertain inuu dambeysay oo iniga soo saarnay oo waxaan u geyn doonaa 3200 oo xaggeen ka keenay waa inaga inni marka aan ku celiyo waxa weeyaan 16 multiply 20 oo aniga inni daartay 16 ku celiyo marka la 16 multiply 20 labadan isku 0 0 2 multiply 2 multiply 6 12 waxay tu wan baasinatay 2 multiply 1 or 2 or 3 afwan halka waxaan jeedaa waa xween waxaan jeednaa waa 320 waxaan u geyn doonaa marka 320 baa noo soo baxay waa simple interest gain lacagta waxa la saaray waa 320 320 marka waxaan geynaa $320 isku geey sugey marka labada isku geyno waxaanu soo baxay waxaanu haysanaa halka eega waxa haystaa 16 + 320 = 02361 waxa weeye 16320 marka lacagtaas waxay noqotay answer T jawaabta ku soo baxday waxay noqotay guud ee lacagtay celinaysaa waxa weeye $16,320 ka 320 baa lacagteedu dheer lacagtaa imika markii celinayso labada sanadoodood $320 ayaa lacagtii ku saayida lacagtaas la oranayaa waa ribo ilaa tawfiq inta ay qaybtaasi ayuu example ka u qaadan doonaa kulliina ka taxadiri doonaa hadii su'aalaha kale principal ka lid weydiiyo rate ka sidan baad ugu bedbedelani subject for movement principal ka dhigi ama rate ka ama time ka kuwaas iyaguna waxa weeyaan qaabkaas kulba lagu shaqeynayaa okay ardayay markaa waxaan example iska markaan qaadanay in kulayso halkaas su'aalaha uu yar tala galay inuu ard kasta ayo practice kareeyo wuxuu ku oranayaa example ka kooban exercise ka waa laga soo shaqeyn doonaa fadhiga su'aashaasi a person borrows qofa wuxuu amaahday la amaahiyay $400 ayaa la amaahiyay for a period of 6 years muddo markaa ah lix sano ayaa la amaahiyay lacagta lix sano ku soo shaqaysaa la yidhi at 20% baa la saaray boqolkiiba 20 baa la saaray marka laba su'aalood ayaa laga jawaabi doonaa waa A iyo P A-du waa the amount of the interest xaddiga lacageed ee interest ah amountiga guud maaha waa amount of interest xaddiga lacageed ee interestiga ribada la saaray intii xaaraanta aydan sheegnay waa ribi qaybtaasi ayaan oranaynaa ayaad soo saari doontaan qaybta B-du waxa ku oranaysaa the total amount to rebate lacagta guud ahaan uu dib u bixinayo uu celinayo macnaheeduna uu noqonayo 400 ka la amaahiyay iyo lacagtii lixdii sano la saaray oo lagu daray totalka guud baa laga doonayaa inaad soo saarto billahi tawfiq thanks kuley insha allah biidnillaahi leesanka waxaynu markuu dhamaaday waa noo dhamaaday waxaynu ugu xigi doonaa leesanka labaad ee isaguna waxa weeyaan chapter 5 financial mathematics from 2 oo chapterkaas oo leesankan ku xiga wuxuu noqon doonaa compound interest insha allah biidnillaahi taala guul baan idin rajaynayaa thanks